sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Spain ee xisbiga hanti wadaag ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha mudaxileedkiisu u dhamaaday ee Pedro Sanchez ayaa hoggaaminaya doorashada kuraasta baarlamaanka isagoo helay 120 kursi halka xisbiyada dadweynaha uu soo galay kaalinta labaad waxana uu ku guuleystay 88 kursi guushatan ayaa u suurta gelinaysa xisbiga hanti wadaag ee shaqaalaha inay maamulka kaligooda qabtaan taasi oo kalifaysa in ay ka raadiyaan taageero baarlamaan oo cusub midigta fog ee ololaha ee gooni sutaaga ayaa qaaday talaabo wanaagsan tan iyo bilowgii dimuqraadiyadda ee dalkaasi xukuumadda Spain ayaa la daalaa dhacaysa deganaansho la'aan tan iyo sanadkii 2015.